حفيز كما دحوينا جمهورية فدرالك سوماليا مدن محمد عبد الله فرماجو أي كوفة شلمي إنو عرق لديو شركة وضطشق الروس مريب ما دام شركة سوء ياميد أي سنسو أبابولين دولة فدرالك سوماليا ورر هوسو أنكيه المدحتو إذا أي شيقية إن مدحوين فرماجو أمر كسية تليها عيدا كحوك الدالك سوماليا جنرال أدواء يوسف راقي في لوسو قبت مدحوينها جبلان مدن أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي جنرالك وفلنا يا أمر كما دحوينها يا هيغان قليا إذا ماذا حوك إيجوغ الروس مريب يقود أهان قولك القلقدود أسوغو أشيغ إن لفلين دون أهور قلق رشيسان سراكيش عيدان كهيغان كالقليا يا حوك تؤدو سيا دولد قولك القلمدو بيا حزب يضا معارة تقار كميدا عارين تاسوكونا خوط ميد لياب آه دولدا حبناها كاها دولدا فدرالكا إن شي قولك إن تاسي لأيك لغسو مليغ مدح تويدا سوماليا waxaa durbadii ba madaxtooyada la gaarsiyay fariimo sida hadii howlgalkaasi uu ka dhacdo Soomaareeb hawaaqibka ka dhalan kara kadib madaxweyne farmaajo oo la tashiyay la sameeyay agaasimihiisa sirdoonka ayaa kaga laabtay damciisa soo qabashada Axmed Madobe ma ahan markii ugu horeysay uu madaxweyne farmaajo isku day dil iyo soo qabasho ku fuliyay xubnaha mucaaradka ku ah iyadoo la xusuustay weerarkii guriga Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur oo ah siyaasi hoggaamiye xisbiga Wadajir sidoo kale wuxuu magaalada Baydhabo ku leeyahay shacabka banaanbaxay xiritaanka Muqtar Ruugo Cali Abu Mansuur wuxuu weerar bahalnimo dhig far badan ku daatay ku qaaday culimada Ahlus Sunna wal Jamaa'a kuwaas oo qaaday doorashadii galmudug ee sida sharci darada loo soo agaasimay wuxuu sidoo kale weeraray hoyga senator Cabdi Xasan Cawaali Qaybdiid iyadoo xaaskiisa lagu jabiyay suuliga madaxweyne farmaajo ayaa caan ku ah dilalka qorsheysan iyo caburinta xubnaha mucaaradka ku ah dowladdiisa waana ka suurooday inuu fowdo ka kiciyo shirka dhusmareeb dhanka kale wararka aan ka helayna caasimada galmudug ee dhusmareeb ayaa sheegaya in madaxweyne qorqoor uu casuumaad u fidiyay xisbiyada mucaaradka qaarkood sida uu qayb galaan shirka wadatashiga dhusmareeb shirka ayaa galmaanintiisa labaad iyadoo la filayo inuu ka soo baxo qodobaxan u noqon karo walwalka shacabka Soomaaliyeed ka haysta arrimaha doorashooyinka maadaama madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu wata xujo suurtagelin karta inay dib u dhacdo doorashada dalka kadibna ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo sida qalalaaso amni iyo burbur ku yimaada dowladnimada Soomaaliya madaxweyne qorqoor ayaa ammaan iyo bogaadin ka helay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed kadib markii uu qaatay go'aan odaytinimo leh si xal looga gaaro waqtiga kala guurka dhanka kale faahfaahina dheeraada ayaa kasoo baxaya kulan gaar ah oo xalay madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku yeesheen gudaha magaalada dhusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa ahaa kan rasmiga ah ee dowlad goboleedyada isagoona ahaa mid ay albaabadu xiran yihiin ila ku dhow shirkaasi ayaa shabakada sirta media u sheegay in diiradda lagu saaray xaaladda adag ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ay ka doodeen madaxda ku shirsan magaalada dhusmareeb ee xarunta gobolka galgaduud afayeenka madaxtooyada puntland jaamacadda baraan iyo xalay saqda xilaha la warbaahinta ayaa ka warbixiyay kulankaasi wuxuuna tilmaamay in madaxda maamul goboleedyada ay ka doodeen xaaladda dalka gaar ahaan marxaladda kala guurka shirka rasmiga ah ayaa ka furmay magaalada dhusmareeb shalay oo ay taariikhdu ahayd 11 bisha Julaay madaxda waxa uu ahaa hadaljeedinta iyo soo bandhigista khudbado ku saabsan xaaladda dalka waxaana ay ka doodi doonaan madaxda xaaladda dalka guud ahaan gaar ahaan doorashooyinka iyo kala guurka ayuu yiri afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka galmudug jaamacadda baraani si kastaba ha ahaatee madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee dalka oo shalay jeediyay khudbado xasaasi ah ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha doorashada 2022-2023 dhanka kale shirkii lagu wada hadalsiinayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland ayaa mar kale dib u dhac ku yimid iyadoo la filayo in shalay dib loo bilaabo wararka laga helay dalka Djibouti ayaa sheegaya in codsi ka yimid dowladda federaalka dartii u baaqday shirkaasi waxayna codsatay in muddo toddobaad ah lagu kordhiyo balanta dambe dowladda Djibouti ayaa ku wargelisay maamulka Soomaaliland in uu shirka dib u dhac ku yimid waxaana baaqday wabtigii Soomaaliland uga qaybgali lahaa shirkaasi oo gelinkii dambe ee sabtidii u qorsheysnayd inay u duulaan dalka Djibouti lama oga sababta dowladda federaalku u codsatay in dib loo dhigo shirkaasi muddo toddobaad ah hase yaatee waxaa dowladda xiligaani ku furan culaysyo siyaasadeed oo kaga imaanaya mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada kuwaas oo ka midaysan in doorashada dalka ay ku dhacday xilligii loogu talagalay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland ayaa hore u kala saxiixday heshiis hore dhaca inkastoo aysan muuqan mid wax badan ka duwan kuwii dowladihii hore balse ma jira ilaa hadda qodob si rasmi ah ugu fulay oo aan ka ahayn isu socodka dadweynaha dhanka kale ciidamo ka tirsan kuwa booliska federaalka Soomaaliya iyo kuwa galmudug ayaa si weyn u xaqiijinaya amniga magaalada dhusmareeb oo uu shalay ka furmay shirka madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka wadooyinka waaweyn ee dhusmareeb ayaa waxaa la geeyay ciidamo fara badan oo booliis ah kuwaas oo baaritaano kala duwan ku sameynaya gaadiidka isla markaana baro kontrool ka sameysta magaalada dhexdeeda taliyaha qaybta guud ee booliiska galmudug jeneraal Bishaar Abshir Geedi oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in ay gudanayaan waajibaadka booliiska ka saaran amniga isagoo bulshada dhusmareeb kaga mahadceliyay wada shaqeynta ay u muujiyeen laamaha amniga magaalada dhusmareeb ayaa waxaa ku sugan madaxweynayaasha maamul goboleedyada shanta ah ee dalka sida Jubbaland Koonfur Galbeed Hirshabeelle Puntland iyo Galmudug iyagoo kulamo gaar-gaar aan halkaasi ku yeelanaya intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay ee ilaa haatan inoo soo gaaray wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah u heli kartaa.